xaalka ka taagan magaalada madaxda Muqdisho ee dalka Soomaaliya wali jahawareer weyn ayaa ka taagan kadib kolkii uu ka baxsaday President Maxamed Siyaad Barre magaalada oo dabeeto lagu dhawaaqay in dhaqdhaqaaqa USC iyo ciidamadoodu ay qabsadeen xukunkii dalka aqalka madaxtooyadana waxaa lagu waramay in cagta la mariyay oo la dhacay habeenkii sabtidii ka hor intii aan xukunka laga ridin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre iyadoo markaa dagaaladu ay si baan uga socdeen magaalada Muqdisho ayaa waxa uu jeediyay hadalkan oo ahaa kii ugu dambeeyay ee uu ka jeediyay raadiyoga Muqdisho ka hor intii aan xukunka laga ridin dabayaaqadii bishii January sanadkii 1991 wax badan aan ka hadlay arrintan annaka kala taliyay shacbiga Soomaaliyeed dhibaatooyinka dagaalka iyo fidnada iyo waxaan jira haddana waxay la tahay lagama maarmaan inay tahay inaan mar kasta aan ka daalin aan ku noqdo waxaan u jeedinayaa shacbiga Soomaaliyeed inay gartaan isdilkaan oo faa'iido u keenaya inuu jirin talabaad oo ka sii xun waxa weeye haddana boobkii bilagaysiga jidaysiga xoolaha dadka masaakiinta la dhaco wax ka foolxumo jira kuwiya la dhacaya wariyaha laga qaadanaya dad baa xoolihiisa la dhacaya dukaamada la jabsanaya arrin foolxun weeye aad iyo aad u foolxun arrintaas waan ka hadlay hadda ka hor haddana waan ka hadlaya waxa ka sii xun waxa weeye dhiigga dadka oo la xalaaleysanayo qof aan waxba qabin oo Soomaaliya oo islaam ah in la dilo oo loo dilo muxuu ahaa ama waa kaas ama waa keer qof ay u banaantahay ma jirto waxaan u jeedinayaa shacbiga Soomaaliyeed inay ka waantoodaan arrintaas warar naga soo gaaray magaalada Nairobi ayaa waxa xaqiijinaya in ay isugu dhawaayeen oo ay jaalayaal ahaayeen madaxweyne Siyaad Barre Janaal Maxamed Cali Samatar in lagu daweynayo cusbitaal ku yaala halkaasi kadib kolkii lagu dhaawacay isaga oo ka soo baxsaday dalka Soomaaliya Janaal Samatar waxa uu ku socday baabuur uu ku aadayo dalkaasi Kenya waxa dabeeto dhexda ka helay dagaalyahanka dhaqdhaqaaqa Somali Patriotic Movement gabar u dhalay janankuna waxa la soo sheegay in iyadana lagu daweynayo cusbitaalkaasi dhowr maalmood kadibna waxa magaalada Muqdisho lagaga dhawaaqay in Cali Mahdi Maxamed loo dhaariyay inuu noqdo madaxweynaha ku meel gaadhka ee Soomaaliya bismillahir rahmanir rahim aygu wallahi aygu wallahi aygu billahi aygu billahi aygu tallahi dalka iyo dadka iyo diinta aan daacad ugu shaqeynayo oo midnimada Soomaaliyeed iyo cadaaladda intayna khaaska hormarinayo bismillahir munaasabadaasi kadib ayaa Cali Mahdi waxa uu jeediyay hadalkan waxaan aaminsanahay haddii Soomaaliya aqligeeda iyo midnimadeeda ay midayso inay si degdeg ah oo dhaqsi ku iloobi doonto dhibaatadii loo geystay muddadii 21 sanad ahayd anigu waxaan ahay xafiis ku meel gaara waxaan ballan qaadayaa oo Ilaahay hortiisa ku ballan qaadayaa muddada yar oo hayo xilka inaan ku maamulo cadaalad sinaan iyo dimuqraasiya iyo diinta islaamka oo la dhowro madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waxa uu ka tagay dhaxal midaba kala duwan leh samaan iyo xumaanba waxa lagu tilmaamaa inuu ahaa madaxweynihii waqtigii uu talinayay uu dalku aad u dhismay ha ahaadeen adeegyo waxbarasho warshado wadooyin iyo mashaariic wax soo saaraba balse taariikhyahanadu waxay isku raaceen in madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uusan isku shuqlin inuu dalka u diyaariyo marxalad uu ku sii deganaado siyaasad iyo dhaqaale ahaanba isaga kadib haddaba madaxweyne Maxamed Siyaad Barre nin caynkee ah ayuu ahaa waa su'aal xasaasi ah Soomaaliduna ay maanta ku kala qaybsan tahay laakiin bal aan hor dhigo raggii la soo shaqeeyay iyo kuwii ka soo horjeeday labadaba waxaan ugu horreysiinayaa nin ay muddo dheer soo wada shaqeeyeen dalkana ka soo qabtay jagooyinka wasiirka gaashaandhigga iyo ra'iisul wasaare waa Maxamed Cali Samatar oo lagu tilmaamo inuu ahaa nin ay si aad ah isugu dhawaayeen madaxweyne Maxamed Siyaad Barre Siyaad Barre waa la wada yaqaan shakhsi adag oo adeeg badan leh oo waxyaalaha qaar aanan u daciifin oo noocaas u ahaa laakiin haddana sida dadka qaar ay ka dhigayaan cruel muusan ahayn waxyaalo badan oo hadda loo dhoobayo oo dusha looga tuurayo ma uusan lahayn maxaa ka mid ah waxaa ka mid ah mid crueltada aan ku leeyahayba oo yacni cadaawad iyo xirmaan iyo reer buu maagaa oo qabiil hebel
buu rabaa ama dabcaa in la baabi'iyo iyo waxaasoo dhan waa iska sheeko. ninka hadduu maamulka madax u yahay ma raadin karo dadku maamulayay ka mid ah in la baabi'iyo. waxaas macquulna maaha. musuq maasuq miyaa jiray? musuq maasuq miyuu ahaa isaga? ma malaynay maya ma ahayn. arrimaha dhaqaalaha uu ka fogaa inuu maaragta farageliyo. dad fara badan baa waxay yidhaahdaan oo siyaasiyiinta hadda u badan iyo dadka hadda siyaasadda oo daraso waxay dhahaan wax kasta oo maanta Soomaaliya ka qaldan waxa ka mas'uulahayd xukuumadda Siyaad Barre. jawaab khalada weeye. waana nin walbana wuu garan karaa. nin walba uu garan karaa taas inayan soconaynin. dowladdii gacaanka hal isweydiiyo maxay qabatay, intay gaartay awooddeeda, maxaa dalka u qabsoomay intay xukunka haysay, maxaa ka dhismay dalka, dowladdaas kadibna maxaa soo baxay, hal isweydiiyo. marka xaqaa'iqa markaasa loo yimaado. axmed sulaymaan cabdalla waxa uu isagu ku dooday in muddada dheer ee maxamed siyaad barre uu ku dheganaa xukunka ay ahayd waddan jacayl ee aysan ahayn xukun jacayl. buugaagta iyo qoraallada la sameeyey xilligaa wixii ka dambeeyey iyo waxaa la yidhaha siyaad barre dictator buu ahaa 21 sano waddan ka taliyey. xukun jacayl buu muddadaas uga talinayay Soomaaliya? ma ahayn waddan jacayl buu uga talinayay. waddan jacayl yuu uga talinayay. maxaa kaloo iiga sheegi kartaa shakhsiyaddiisii? waxaan kaaga sheegi karaa shakhsiyaddiisii nin naxariis badan buu ahaa oo ka ugu daran dadka ee isaga ka hor jeesta ee la dagaalama ee doonay inuu dilo saamaxa. haddana taas haddaad dib u raacdo dadku saamaxi jiray waad ka heli kartaa. yaa ka mid ahaa? dad walba cid walba cid walba cid walba cid walba madaxdaa ka mid ahayd. madax badan oo madaxdayadii ka mid ahayd oo ka hor timi oo la dagaalantay oo xumaysay yaa ka mid ahayd. qaar ma iga xus kartaa? rag badan ma xushadayo. ninna kuma sheegayo ku odhan maayo hebel ku odhan maaye adigu raac bal recordkiio raggii la xidhxidhay ee maxaan ku idhaha bal dib u raac. waa cumar carte maxaan ku idhaha raggii kale la xidhnaa. adigu aniga hay sheegin waxay soo garamaysa hay hor ordin adigu yani waxaad helaysaa sanad walba dadka jeelka ku jira badankooda waa la saamaxi jiray marka Oktoobar iyo soo galaan ciidaha iyo waadagay. cusmaan maxamed jeelle waxa uu ka mid ahaa golihii sare ee kacaanka xilal wasiirnimada uu ka soo qabtay dawladdaasi. waxaa kaloo uu ku jiray saraakiil jagooyin sare ka soo qabtay dawladda madaxweyne maxamed siyaad barre oo 1982 xabsiga loo taxaabay. xubnaha kale ee lala xidhayna waxaa ka mid ahaa Ismaaciil Cali Abubakar, Cumar Carte Qaalib, Cumar Xaaji Masalle, Maxamuud Yuusuf Weyrax, Warsame Cali Faarax iyo Maxamed Aadan Sheekh. waxaan weydiiyey cusmaan maxamed jeelle in maxamed siyaad barre uu mas'uul ka yahay wax kasta oo ka xumaaday Soomaaliya wixii ka dambeeyey 1991. waa laga yaabaa dadku inay yidhaahdeen maxamed siyaad ayuu daafacayaa laakiin anuu daafacayn. ilaahay bulaanka lagu yidhaahday runta sheegaha buu yidhaahday oo yaani mataqaanaa inaad cadaalad samaysaan idinka fogeyn naceeb aad odagtahay naceebta waa aayada ulacni. marka waxaa weeye maxamed siyaad hadduu wax fiican oo la taliyo wada heli lahaay wuu hagaagi kari lahaa. xukun jaceylku wa iska meesheedooda dadka udeed bay ka dhexaysaa. mucangeg ma ahayn. waa laga dhaadhici karay wax taas. waxaa jirto maalin aan aad dadka isu wadaweyn maxamed siyaad oo asagoo waxyaabaha aadkood cirkaa la madayo isan gacanhaaniyo waa miyaad waalatay markaad u sheegto cuda laakiin waa naga xanaajiyeen madaxmayna gaarsiiyeen. ma wada ahayn nin mucangega laakiin waa la taliyayaal xumaa. waxa weye dadku waa gafayaan. maxamed siyaadna waxa weeye ninta oday Soomaali buu ahaa. waa mataqaana aroontiisana wuxuu ahaa askari kadnimo ka soo bilaabay sidaa ku dallacay oday Soomaali buu ahaa. waa la xumeeyey maahina sid ahaan ma xumayn laakiin mugii dambe meel fog bay la gaartay
cabdi warsame isaaq waxa uu la soo shaqeeyey xukuumadda madaxweyne maxamed siyaad barre laga soo bilaabo 1969kii markii uu talada qabtay maamulkaasi ilaa uu xukunka ka dhacay 1991dii markii maamulkaas xukunka laga tuurayna waxa uu cabdi warsame isaaq ku biiray kooxihii waddanka ku soo dagaalamay waxaana uu qabaa inaan mas'uuliyadda burburka Soomaaliya dhammaanteed dhabarka loo saari karin madaxweyne maxamed siyaad barre maya waxaas ma jiraan haddeer waad arkaysaa haddii oo dad soo galo wax u maartay noqonaya ay yihiin siyaad barre hadda waa tegay intaasna maartay la maraya hal meel ay isugu yimaadaan oo waxay ku hesheen oo ay fulaan lama arkin marka waxa weeye siyaad barre iska hadalbay dhinaca kalena madaxda ka tirsanay jabhadihii la soo dagaalamay xukuumadda madaxweyne maxamed siyaad barre mowqif aad u adag ayay ka qabaan shakhsiyaddii iyo xukunkii madaxweyne maxamed siyaad barre cumar xasan gaalaguul waxa uu ka tirsanaa ururka USC wuxuu ahay nin waqti dhib jiray dalka qabtay militar ahay militarkana aragtidiisa waa xadadan tahay waatana la yidhaahdo waa faras labada dhinacba aan u jeedin ee hortiisa kaliya arkaayo markii dambena waa nin markuu xoog yeesho oo meel qabsado yani waxay noqonaysaa inuu wax la qabto ayaanta ugu horeyso oo bilaabayo wax alla waxay aadaanba oo yani nidaam ku sameeyo waxyaalaha sharci u dejiyo hore u qabto laakiin markii uu dego asi yani uu nagaado dawladdiisana ay nagaato wuxuu noqonayaa nin ismahdiyey mowqifka ugu adag ee madaxda jabhaduhu ka istaageen maxamed siyaad barre waxa uu ahaa kan uu qabo ururka SNM oo colaadda ka dhacday dabayaaqadii 80meeyadii gobollada waqooyi haatanna loo yaqaan Somaliland ay si weyn u saamaysay ururkaasi maxamed xaashi cilmi waxa uu ka mid ahaa aasaasiyaashii ururka SNM imika haddaan ku soo qaado Somaliland Hargeysa magaalo walba duleedkeeda waxa ku aasan xabaalo waxa jira muxuu ahaa xabaalo waaweyn oo dadkii lagu xasuuqay ay ku aasan yihiin waa calaamad taala oo rag iyo dumar iyo carruur wax walba leh oo kolba daadku Hargeysa soo saaro waad ogeeyeen jasiiro waa tii inta la qaaday dadka lagu ururiyay muxuu ahaa lagu laayay jasiira waa halkay ka bilaabantay baa halka ahayd sababtana maanta magaalo reer Somaliland oo aan intan muxuu ahaa xulafada la ahayd maahe aan mass graves ku aasnayn maanta ma jiro kolka waxa weeyaan astaantaasa meel walba u taalo raadkaas ka tagayna siyaad bar kolka waxa weeyaan ninkaasi wuxuu ahaa shaytaan ilaahay ummad u soo diray buu ahaa kolka astaantiisa iyo xumaantiisa waxa maanta dhacay oo dhan dembigeeda isaga muxuu waa sunnihii uu dhigay weey waxaa fikrad aan taas ka fogeyn qaba maxamed abshir waldo oo ka tirsanaan jiray ururka SSDF wuxuu ahaa sarkaal dawlado gumaysigii la soo shaqaystay talyaani iyo ingiriisba wuxuu ahaa nin muujiya inuu isku kalsan yahay haddana ficilkiisa ayan ka muuqan inuu isku kalsan yahay wuxuu ahaa nin jecel dadka inuu tuso inuu yahay leader Soomaaliya oo Afrikaana oo progressive horusooda ha yeeshee muxuu ahaa askari ku cadaaday siyaasadiisii iyo taariikhdiisiina miraheedii waxaa laga arki karaa halka Soomaaliya ay maanta ku sugan tahay ma waxaad leedahay wax buu ku leeyahay waxa hadda taagan kuma laha keliya waxa weeye aas-aaskii dulistii Soomaaliyeed maamulkiisii bay ka dhalatay habxumada iyo dhaqan xumada iyo qabiilka iyo kala tagga iyo kulli waxay raad ku leedahay oo aanu la dawoodi laanahay waxa weeye habkii uu wax u maamulay iyo taariikhdii uu nooga tegey iyo dhaqankii uu nooga tegey rag uu ka mid yahay xasan cali mire oo ka tirsanaa ururka SSDF waxay qabaan inaan eedda loo wada saari karin madaxweyne maxamed siyaad barre balse ay tahay inay la qaybsadaan raggii talada la hayay waddankana la maamulayay maxamed siyaad barre intii dad qabtay kama badna chance buu helay uu dadka xoog u qabsaday isagu ku qabsaday laakiin si darra haddii maxamed siyaad barre waayo aragnimo iyo aqoon midna dadka kama badin keligiis wax la eedeeyo ma aha eedda keligii ma leh waa lala wadaagaa dadkii la shaqeeyaa la wadaaga dadkii ma aragtay oo aan qaban warkadaasaatan oran maxaa yeele wuxuu gaadhsiiye meel uu isaga maaha nin kala hadli karin waddan maaha meelna laguma tago marka sideedaba qof keliya yaan la eedaynin
inta kale oo waddanka joogta hal nin waa ka tashan kareen laakiin dadkii baan talo si loo qabsadaba ma naqaan dadka siday talo aynu u qabsanno garan ahaan ilaa haddeer ma aynan baran wadahadalka ma naqaan nin walba anuu reer hebel ka bilaabahaya wariyaa adigu reer hebel baa taa la leeyahay maba aha waddan baynu wadaagnaa iyo walaalaynu nahay iyo wardadweyntayna la dhaafiye iyo waxaaba hadalku kuma jiro maxamed faarax jimcaale waxa uu aaminsan yahay in sida xukunkiisa oo kale madaxweyne maxamed siyaad barre ay shakhsiyaddiisu isugu jirtay wanaag iyo xumaan labadaba wallahi waxaan isleeyahay waagaas waa kuu sheegayoo waxaa ii muuqday dictatorship nacab dictatorship baa igu jiray maskaxdayda ku jiray laakiin waxaa ii muuqday waxaan arkaa dhinacana nationalism weyn buu lahaa oo nin maaragtay isla weyn buu ahaayoo soomaali ah oo isla weyn oo iskala weyn wuxuu dhihi jiray warshadaha iyaga anagu aan la jajabno oo la kufkufno oo qaladno oo wax naga xumaadeen intii aanu ajnabi keensan lahayn dhinacaas positive buu ka ahaa dhinacana wuxuu ka ahaa inaan xukun jecel oo dictatora oo qofka aan aamini karin dadka maskaxda furan aan aamini karin hadda marka nooc isku jiro ah jabhadda SNM waxay sanadkii 1991 ku dhawaaqday inay ka go'day dalka Soomaaliya intiisa kale inkastoo aysan weli helin ictiraaf caalami ah dhinaca Puntlandna waxa hogaamiyaashooda ay ku guuleysteen inay nabadda soo celiyaan maamul adagna samaystaan haddaba dhulka Soomaaliya gaar ahaan koonfurta iyo bartamaha ayaa weli dhibaatadu ka taagan tahay iyadoo ay ku dhowdahay 20 sano tan iyo intii uu xilka ka degay madaxweyne maxamed siyaad barre deegaanadaasina ay weli degila yihiin maxamed faarax jimcaale waxa uu isagu qabaa in madaxdii jabhaduhu ay wax badan qaban karayeen waxa weeye markaan anigu jaanis haysto aan wax ka fiican haysto aan samayn karo oo aanan samayn anuu oranay maxamed siyaad baa ashkayga iyo wax aniga sameeyay masuulka aniga sameeyay oo weyn oo nin weyn oo jaanis la haystay dadna haystay shacbiyad haystay caqli lahaa wax wanaagsan la abuuri karay marka ninka yiraahdo wixii asagu uu sameeyay waa maxamed siyaad masuulka masawir buu noqonayaa maxamed xaashi cilmi waxa uu isagu aaminsan yahay in qorshaha kooxaha koonfurta uu marka horeba qaldanaa waxa weeyaan annagu waxaanu ka bilownay geedka hoostiisa iyo shirar noo gaara oon cidina lacag nagu siinin hudheel weynna aanaan ku jirin oo geedka hoostiisa arrimihii lagu dhammaysto kolkii aanu dalka soo gallay horta kolka hore waanu ka dimuqraadsanay oo 3 sannadood ama 2 sannadoodba madaxda waanu dooran jiray annagu mid qudhiheynima haysan jirin kolkaana waxaa charterka ayaa ku qoraa 2 sannadood kolkaynu dalkii ku noqono markaynu hayno 2 sannadood aynu ku wareejino muxuu ahaa dadweynaha kolkaas saasaa horta taasi waa meel aanu kaga duwanayn bay ahayd ta labaad waxaanu kaga duwanayn oo kale waxaanu isugu yeedhnay wax alla wixii reer Somaliland qabaa'ilkii deganaa ayaanu isugu yeedhnay madaxdoodii salaadiintoodii burcaanu shirkii ku qabannay halaysa saamaxa baa la yidhi halaysa saamaxay dawlad loo dhan yahay baa la sameeyey oo laga wada qayb galay dabeetana tii dambena booramaa lagu qabtay kolka horta anagu saasay iyagu halkay ka bilaabayeen waxay ahayd ama qaahira lagu shiraya ama adisabaa lagu shiraya ama waxa lagu shirayay muxuu ahaa meel dhul dibadda Nairobi kolka dabeetana hudheella waaweyn iyo loo barto kolkaaba waxa la geli jiray campaign-ka intaan shirka kalaba la dhamayn campaign-ka yaa madax noqonaya ay ku tagi jireen meesha kolkaas shirarkoodu uma qabsoomi jirin guul lagama gaari jirin waayo adii jeer waxa ku jiray campaign madaxnimo oo dawladda mid doonayso oo Masar qaar doonayso oo Itoobiya qaar doonayso oo Talyaanigu qaar doonayaan kolada Mareykanku qaar doonayaan kolkaas wuxuu meesha la isugu tagi jiray waxay ahayd in meel campaign cusub lagu galay meel aynu heshiino oo aynu dawlad dhisno oo Soomaaliya lagu soo celiyo sideedii fikradiiba ma jirin kolka hudheel weyn oo dalkana sanadkan halkee lagu shiraya ka dambaa la sii qorsheynaya muxuu kolka ilaa 11 waxay marayeen mooyaan ayay muxuu imkana dii wali ma badaynin kolka waxay ahayd goor walba wax dibadda laga soo dhiso dawladda ajnabiga ku lagu leeyihiin bay ahayd xasan cali mire waxa uu leeyahay qaladka ka sokow Soomaalida waxa ilaa maanta ka maqan bisayl siyaasadeed inagoo dhan baan bisayl lahayd bulsho ahaan baan Soomaali maanta ayaan u ahayn beriga iska daayay marka inaguna waxaan eeganaa reer hebel cudurka la yiraahdo ilaa uu ka baxo ilaa uu ka dhamaado Soomaalida ilaahay ka hanuunsho anigu ma qabo inay dawlad dhisan karayaan maxaa jira nin kala findicilaya dadkii wadanka lahaa
innagoo laysku keendaray baa waxaa laisku qabtaa ma 7 milyan ba ama 10 milyan ba dunida intay la eg tahay fiiri dadka bani aadanka oo nool oo shaqaysanaya intay tiro la egyihiin fiiri waxa inaga isu kaaya muujiyey oo odayo aan runtii taariikhna qoran lagu aqoonay afkaas wax laga bartay ah anigu waa yaabanahay shacbigan maxuu loo wareersan yahay madax iyo aqoonyahan iyo jinni walba aqoonyahanku dadku ka mid yahay bani aadan weey qabiilka cidi kagama badna iyaga laftooda marka ummad sidaas ku tashatay ama caqligeedii dhaafi waayey waayeel iyo aqoonyahan iyo mid kasta waa meel la gaari mayso waa ayaan daro weey meel lagu gaari maayo in indhaha inta la furo dadku la furo loo dadaalo maalin walba laga hadlo waxa runta ah Israel waa nimankii kaliya isku dayay markay kursi heleen bay iyagina ka baxeen waxay intii waagi joogtay madaxda noqoteen